Kulmiye, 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 kulmiye,
kalsoonida yada kasbaday waa kulmiye kaanu garane karti ficaneena kabay waa kulmiye kulmiye waa kulmiye kulmiye waa kulmiye kulmiye waa kulmiye kulmiye shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile si aad uga mid noqoto guuleystayaasha abaalmarinta raac tallaabooyinkan ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro sagaashanka cisho ee soconaysa abaalmarintani macmiilku waa inuu si joogto ah u isticmaalaa adeegga e-dahab ugu dambeynna markasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado waa markasta oo guushaadu dhaweeto wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel